gobolka Gabeley runtii aan ka soo jeedo siyaasigiis ahay runtii waqtiyadii u dambeeyay waxa ka bilaabmay ololo maxay ahayd dadku ay ugu ololayaan xisbigii shalay toola inuu codeynay ee yidhi 14 eedeen maanta uu in hor taagan yahay maanta waxaan kaga argudan karnaa waxa weeyaan codkeena in inay la xisaabtamaan oo nambarka badan codka badan ee gobolka Gabeley yaala oo runtii nambar aad u badan oo 88,000 oo cod ah runtii oo u dhigma gobolka Ohio ee Mareykanka oo ah gobolka lagu kala baxo oo Gabeley ay tahay gobolka beeraha gobolka cagaaran runtii intaa xukuumadan ee Muuse Biixi ay joogtay kamay fulin wax mashaariic ah oo beeraha runtii lagu horumariyo taasana keentay in dadku qoyska gaadhaan gobolka Gabeley runtii aan ka soo jeedo siyaasigiis ahay runtii waqtiyadii u dambeeyay waxa ka bilaabmay ololo maxay ahayd dadku ay ugu ololeynayaan inay isbedel doon oo ay mucaaradka ku soo dhaweynayaan sababtaana taana waxa keenay gobolka Gabeley in badan bay maxay ahayd codka siiyeen reer Gabeley xisbiga kulmiye waa teeramkii labaad labada teeram ee xisbiga kulmiye ay codka siiyeen may helin cod ay ku bedeshaan maxay ahayd codkii badnaayee ee gobolka ay siiyeen may helin waxay ku bedeshaan haday tahay waxqabad muddada intaa leegna waxa lagu hayay iska jujuub iyo reernimo iyo maxayba saasa laakiin maanta waxay garteen inay la xisaabtamaan oo nambarka badan codka badan ee gobolka Gabeley yaala oo runtii nambar aad u badan oo 88,000 oo cod ah runtii oo u dhigma gobolka Ohio ee Mareykanka oo ah gobolka lagu kala baxo waxay go'aansan reer Gabeley inay maanta codkooda wax ku doonaan qofkii siinaya maxay ahayd waxyaabaha Gabeley uga baahan tahay oo ka mid tahay gobolnimada Gabeley waa ka mid tahay baahiyaha aasaasiga runtii inay kaga bedeshaan oo codkooga ku meel maraan wallaahi runtii markaad waxyaabo badan fiirsato horta waxaad ogaanaysaa inay dabayshii ama gugii isbedeldoonku ka bilaabmay gobolka Gabeley markaad eegto siyaasiyiinta faraha badan ee ku sii qulqulaya xisbiga wadani oo runtii labeentii gobolka Gabeley hadday yihiin wasiiro hore hadday yihiin xildhibaanadii deegaanka hadday yihiin siyaasiyiin hore hadday yihiin raggii siyaasadda iyo mansabka reerka hogaaminayay runtii waxay ku sii qulqulayaan wadani taasina waxay ku cadeynaysaa inuu gobolku yahay isbedeldoon isbedeldoonkaana waxa u sababa beeraha faafay iyo maxay ahayd iyo rajabeelka ku dhacay gobolka Gabeley oo runtii kulmiye aad loogu maxay ahayd ma jeeran jiray islamarkaana ahaa dadka codka ugu badan siin jiray nambarka ugu badan codka uu ka heli jiray gobolku taana ay keentay inaan wax loogu bedelaani jirin maanta gobolnimada Gabeley aanay meel saarnayn fartana lagu fiiqayay leeyahay madaxweynuhu waa deegaankiisi taasina waxay keentay inaan wax laga qabta aanay jirin marka laga tago laba meelood baa la yar Gabeley la yar taaban karaa runtii dhaam laga sameeyay magaalada Koonheega oo runtii waxa lagu xumaan faa Gabeley ugu taagan yahay jirin iyo guri martiyo oo madaxtooyada ay u bixiyeen oo runtii anuu aan u arko inuu madaxweynuhu sameysto meel isagu ku nasto oo uu ku faakaheysto laakiin gobolka Gabeley aan waxba u soo saarin sababtoo ah gobolku wuxuu u baahnaa in kaabayaasha dhaqaalaha hadday tahay dhinaca waxbarashada hadday tahay beeraha runtii waxaan aad ugu nuuxsanayaa beeraha oo Gabeley ay tahay gobolka beeraha gobolka cagaaran runtii intaa xukuumadan Muuse Biixi ay joogtay kamay fulin wax mashaariic ah oo beeraha oo runtii lagu horumariyo taasana keentay in dadku qoyska gaadhaan aan codkoogana matalo oo aan leeyahay war maxay ahayd xisbigii shalay toola inuu codeynay ee yidhi 14 eedeen maanta uu in hor taagan yahay maanta waxaan kaga argudan karnaa waxa weeyaan codkeena oo aan cidda doonayna aan ku doorano waxaan tusaale yar u soo qaadanayaa nin maxay ahayd islaan inaan dhashay inaan kaasoo inaan yaroo tuur la ahayd deedna inankiibay ayay islaantii foolxumo ku tuurtay markay ku aragtay inuu ilmahaasi tuur leeyahay dabeedna islaan kala aragto oo qaadatay islaantii qaadatay baa waxay soo korisay runtii wuxuu noqday nin gaashan qaada oo runtii kaalin galay oo ka soo baxay markii dambena nin shaqaysta buu noqday berigii dambe waxa xanuunsaday islaantii soo korisay deedna markaasaa loo yeeray ninkii odagaa wax lagu wuri waa hooyadaa way xanuunsanaysaa bal wax yaroo lagu dabiibo soo sii wuxuu yidhi ninkii wuxuu ugu jawaabay ninkii abaalka islaantu ay u soo gashay aniga hooyaday maahee hooyadayba way tuurtee islaantina hooyaday maaha hadda hooyaday ay noqon mayso marka waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi shalay markuu codka ugu badan oo siinaa soo saarnay wuxuu yidhi 14 aaday marka waxaan leeyahay waxaa la odhan jiray talo tuuro laba jiro dib ma loo arki maanta waxaan leeyahay madaxweyne dee maanta halkii ilmaha yar baa taagantahe reer Gabeley waxay kugu qiimeynayaan wixii aad ka qabatay ayay kugu qiimeynayaan taana waa la arkaa oo waxa la wax ka qabatay ma jirto maantana codkooga
ayay ku ciil baxayaan shacabkeena waxaan leeyahay warcodkiina ku ciil baxa ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmiil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121